راده ساره گذو دادا دول کنو هبین کهی گل گلاته گذی دیه شیسه گلا تو راده ساره تلادهی کو گوین اما گیری آخیو اما گوشنو لاله تلادهی کو گوین اما گیری آخیو اما گوشنو لاله وحیب گیه وحیب گیه گبریه بلیشیک halka waxaanu kaga dhawaaqaynaa jamhad la magac baxday xaqdoon jamhadaasoo ay kaliftay cadaalad darro baahsan oo naga heshay maamulka Soomaaliland haddana aan taaragnay waxaanu go'aansanay inaanu ka baxno gabi ahaanba maamulka Soomaaliland jamhadda waxaa ku dhawaaqay annaga oo ah beesha Muuse Bakool waxaanu garanay annagu maamulka iyaga jirsano waxaanu ka baranay inay looga qaado xilligeeda goobaha aanu iskale halkaa iyo ciis ilaa iyo bedbere inaga dhigan ilaa qurco ilaa iyo tokaado ilaa raascanood ciidamada jooga waxaan leenahay ha looga qaado Soomaaliland waxa kaloo dhacday arrimaha nagu kalifay waxa ka mid ah markii la laayay saraakiishayadii guud ahaanba uu ugu horreeyay cabdirasaaq yuusuf maxamuud oo lagu dilay berbera oo qarandhani u tashaday dowladduna wax tallaabo ah oo aanu ku qalsanahay ilaa hadda aanay ka qaadin waxa ku xigay kii xigay waxa lagu dilay laascanood isna wax allaale wax laga qaaday ma jirto kii ku xigay oo ugu dambeeyey waxa la yeedhay xuseen maxamed saalax waxa lagu dilay tuulada carmale ilaa hadda wax allaale wax laga qaaday ma jirto taa waxa noo dheer caburin lagu hayo madax dhaqameedada iyada guur madow oo kale habeen dhaweyto maxkamadda dalaha soo qaabilo horena laba jeer horena waa la xulay waxaan leenahay lamana xili karo lamana caburin karo ta kale noo sii dheer waxaa ka mid ah saraakiishayadii noogu jirtay ciidamada iyana kuwaana e hareera taagana oo anigu aan ka mid ahay oo Soomaaliland si yar looga wada saaray qofba kabadana mid la mariyaan dowladda Soomaaliland waxay noqotay waxaan u go'aansanay inaanu sameyno goonisutaag hadaanu nahay qaranka Muuse Bakool goonisutaag iyaga cid kasta aanu gacan saar la yeelan karo marka jawaabtana cid kasta u furan tahay jeclaha iyo hadda waxaan u ciidamada u gaar kara anigu waxaan ahay sarkaal kamid ah dadka waxaan ahay xil guuto taa anigu hayaa dhaawac baan la kulmay dhaawacii ugu dhacay waxa layla kaashaday in markii aan cusbitaal ku maqan fakad laga soo diray oo la ii soo qaaday magacaygii caaglaahan hadda raxmada daraadi caaglihii mid baa ugu haatay bilo jaanka ciidanka taranka wuxuu kaga qaatay 5 milyan shantii maryan sideed baa mahay sideed diin sharciga ku kaga talaabsan lahaa dambiilaha inuu ka waajib qaato oo sharciga mariyo wuxuu ku urursaday inuu mushaharka iyo ka daboosho halkii uu ka soo saaray 5 milyan hadda diyaaga samaraysa ayaan kana saas uu burbura waa ka horantiis hadday booliska hayo dambiil tiray ahayd waa kuwa inta kale way soo socota waxaan ugu baaqaynaa ciidanka qaybtiisa kaaliya hadhay ee Muuse Bakool halkaa dibu milicsanayaan ruuxyo ba jiraan ku soo biiray jabhadda jabhadda waxaa laga helay gobolka Sanaag galbeedkeeda jabhadda maanta halka joogta ee ku dhawaaqday magaca Muuse Bakool iyadoo waxii kaliftay ay sheekeen saraakiisha joogtay ee hore u joogtay aanay waxba ka tegin waxaanu ku daraynaa ciidamada ka jooga fadhigaab eena fuulin garadag darweye in si degdeg ay ugu qaadato saddexda gudahooda muddadaas aanu qabanayna inta wax raada xasuuqii ka dhacay dadka shacabka loo geystay
ولي قاعد كل اللي ياشي أي شوكان عارف وين أنا دلوقتي حتى لا بعشر أي كقطة يعني ترى ثاو حسير شا رالا أريا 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 أي كذا على حسو كذا أي يلا واحد لا بقى تولدوا أنا كقاعدين ترين وحولنا موسى أبو كروا بيني هاي بعيد أوكلية أي عدي بدن أنت تجان عيد أي بعيد اللي زي سترى وكوكب صديح وحقوق سلم وين وحقوق قصتي كوفيات بعله وحلا يراهو كوفيات بعلها بعيدة يتدور تقصو شيء دبا هنا لوسان وقعد بيرا وقرا الله هين أيام أكن مات هو شيء دكوا هنا تاسو بعيدة يدورة يرحب سي سوبر الله هاي يا سيدا أي سوشا جن مسؤولين تو شبه هذا مصابك قرنك مصابك waxaan halkan ka sheegayaa oo kale oo Soomaaliland u sheegayaa iyo wax masuuliyad soo sheegay kale waan masuuliyad marbanahay waxaan dhaqamadkeena uu ka mid yahay Dr. Usmaan Gurmad dib dambe lagu ma xiri karo xarig dambe lagu ma xiri karo haday do ma yahay wax kasta waa haate gacan bira bira baan ku ka jawaabayna dibna ugu ma dhama ruqsan doono waxa ay wado Soomaali waxaan halkan kaga hadlayaa sida ay sheegeen saraakiisha iyo ciidanka ee Muusa Boqor ee anaguna hadaan nahay madax dhaqameedkii Siraaji wasuubkiina ee waan ku raacsanahay sida ay ugu hadleen dawladda xaqiiqda dawladdu waa suudan jirtay shan madaxweynina waa soo martay kentaa madaxweyne ay soo maray iyo dawladda sidan jirkeeda xuquuq baan ku yeegini oo tii wax weey dalka waa loo soo halgamay hadaan may qaranka Muusa Boqor aba ka bihiin ee waxaan wadaan kulan jacsanayna ka gaanaga siiga xaga iyo hadiska weyntel Maxamed Qoray kale yahdo ila iyagu xogay deeniga dhudhuwi ee anagu wax su'aal baan dowladdu waxa loo xaqiiqatay iyo waxay in tirii waxana u xidhan midna lama hayo kelaas aan loo soo lagu jeeyay oo dhahay laga afrikaal en waxyaabaha soo dhami waa tabashaan waa aragnay in ma garanaysa lagu tumanayo qaranka la yaab Muusa Boqor en saraakiishina dhahdeed la bedelay wasuud weynina wasuud weynina ciidanka iyo jabhada oo hum wasuudina waan wax baryanayna wasalaam calaykum warahmatullaahi anagu ah mata taqda madax dhaqameedkii reerka anigu ku hadlaya afki garaadka guud ee beeraha habashka waxaan leeyahay xukuumadda Muuse u sheegay inaan jirin kood in kooxdiisa ugu galay maanta waxa weeye dalka waa loo isuu yahay waa loo yahay in qaybna dalkii la dhisayo dalkii mara wuxuu arkaa oday gedinay ma ha gedinay anaguna reer sama tarmay dhaqanka iyagii waa loo geysta loo gedayo odayga boqorka anagu garaade waa ma hadlikaro haddii la eego waa garabka talaabo sharci aanu qaadayna ciidankan sirkaad ka dirsaa qoys maxamed ee lagu dilay baashi is qabiil ku tashaday gacan ku dhigayashii maanta ma xidna hargeysa joogan ogna
qaar bay isaga sidoon.